Halkani waa Gaacar Media Tube. Dhageystayaasheena iyo daawadayaasheena sharafta mudan ku soo dhawaada barnaamijka wixii cusub ee Gaacar Media Tube. Barnaamijka wixii cusub ee Gaacar Media Tube waxaan idinkugu soo gudbinaa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, difaaca, sayniska, teknoolojiyadda iyo wixii la midka ah. Haddaba maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimaha teknoolojiyadda, gaar ahaan diyaaradda dagaal ee uu Ruushka leeyahay ee reer galbeedku u yaqaanaan askariga bahalka ah ee laga cabsado. Haddaba dhageystayaasheena iyo daawadayaasheena sharafta mudan, intaanan u guda galin warbixintaas oo dhammaystiran, fadlan subscribe, share iyo like dhaha page-ka iyo channelka Gaacar Media Tube ee aan ku kala leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Waa mahadsantihiin. Aan ku bilowno. Tu-160M² waa diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Ruushka oo ay ku qalabeysan yihiin ciidamada cirka Ruushka. Ciidamada cirka Ruushka waxaa la sheegaa in ay ku qalabeysan yihiin 4,145 diyaarado dagaal iyo helikobtaro ah. Haddaba markii la yiraahdo tiro badnida hubka ay haystaan ciidamada cirka Ruushka heer caalami, kaalinta labaad ayay kaga jiraan. Tu-160M² waa diyaarad dagaal oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee uu Ruushka ku qalabeysan yahay, taasoo diyaaradan dagaal reer galbeedku ugu yeeraan ama u yaqaanaan askariga bahalka ah ee laga cabsado. Sidoo kale, Tu-160M² waa diyaarad dagaal oo hurdada u diiday ururka gaashaanbuurta NATO oo mar walba diyaaradani dagaal waxaa lagu arkaa iyadoo gaaf wareegaysa xuduudaha dalalka NATO. Tu-160M² waxay ka mid tahay diyaaradaha dagaal ee halista badan kuwooda ugu horeeya. Diyaaradani dagaal waxaa lagu xiray ama ay leedahay 4 matoor oo kuwa jeedka ah, saacadiina waxay ku duuli kartaa xawaare dhan ilaa 2,000 kiiloomitir. Halkii jeer oo duulimaad waxay awood u leedahay in ay gaarto masaafo dhan 7,300 kiiloomitir. Waxaa la sheegaa diyaaradani dhulka ilaa 52,000 oo cagood oogada sare in ay ku duuli karto. Diyaaradani xilliga dagaalka waxaa la sheegaa in ay xambaari karto ama qaadi karto 40 tan oo bom ah iyadoo diiradda saaraysa isla markaasina burburinaysa halkii loogu talagalay. Diyaaradani garbaheeda waxay ku qaadi kartaa 12 gantaalo istiraatiijiyadeed iyo sidoo kale gantaalaha xawaaraha ku socda ee supersonic ah ayay qaadi kartaa iyadoo weeraro kala duwan fulinaysa sida la sheegayo. Haddaba waxaa la sheegaa diyaaradani dagaal waa Tu-160M² in ay tahay diyaarad dagaal oo weyn oo xilligii Midowga Sofiyeeti taariikhdu markay ahayd 1981 la soo saaray, iyadoo xilligaasi adeeg bixin bilowday. Sidoo kale diyaaradani ayaa mar walba dayactir lagu sameynayay, taasoo ilaa iyo hadda la isticmaalo. Dhageystayaasheena iyo daawadayaasheena sharafta mudan, intaa waxaa inaga eeg barnaamijka wixii cusub ee Gaacar Media Tube. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadiino.